fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Waa maalinimo talaada ah, ciyaarihii iyo maanta warar badan baa noo socda oo aan ku soo qaadan doonaa ciyaaraha. Anigoo qaar baan idinla socodsiinaya qodobada oo aan maanta ciyaaruhu ku soo qaadan doona waxaa ka mid a Arsenal ugu dambeyn waxay iskeentay booska saddexaad ee ciyaaraha Premier League. Manchester United bannaanka, Tottenham bannaanka, Chelsea bannaanka, Gunners waa maalin aan magahalahu lagu harsan kari baad malaynayaa. Maalintii Arsenal waa maanto iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa ciyaaraha caawa jira Premier League, La Liga oo ay ciyaarayso kooxda Barcelona, iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa oo wararka isboortigu maanta ugu muhiimsan ayaanu eegi doonaa oo ay ku jiraan miyaad og tahay tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer in uu taageero weyn u yahay kooxda Liverpool, iyo qodobo kale waanu soo qaadan doonaa oo ku saabsan Cristiano miyaa mar kale loo dhali doonaa, iyo weliba Liverpool iyo Manchester City xataa ilmihiiba final bay isla ciyaari doonaan oo ilaa hadda iskama harayaan labada kooxood ee weyn. Leo Borisionkiisu waxa uu noqday mid laga naxo. Kooxaha ka soo horjeeda waxay bilaabaan inay jeerayaan markuu Borisionka tuurayo, iyo qodobo kale oo muhiim baanu ku soo qaadan doonaa oo ku saabsan arrimaha Pogba iyo Real Madrid, iyo sidoo kale arrinkii Isco iyo ciyaartooga ugu mushaarka badan kubadda cagta oo la shaaciyey, iyo tababarayaashuba warkii oo faahfaahsan. Xalayaa, Arsenal waa wax kalaysay Gunners. Alla maanta waa maalin aan Arsenal laga nasan kari baan malaynayaa. Reer Arsenal aan waan jeclahay dadka ka waxa weeyaan taageerayaasha sabarka badan weeyaanoo waxa weeyaan ayagu maalintay badiyaan magaalku waa ku baashaalayaanoo yaa ayagu waxa weeyaan dadka xoogaa, yacni marka la yiraahdo daldalanka warka dadka ugu warka badan weeyaano wax lagama qaban karayo. Haddiiba ay jiraan taageerayaal war badan, kama war badna kuwa Arsenal, waxba lagama qaban karayo. Ayagoon horyaal qaadin oo waxbaan qabsan oo koobir xataa ayaanta madax ku degsan, hadad fagaaruhu la timaado oo arwar war la gasho, waa ka warbadinayaan, yaa waa ka warbadinayaan. War annagu Arsenal baanu nahay, war annagu annagu horyaal bana biti ku khadna hadda ka hor, oo annagu saan u ciyaarin waad aragteen, oo hoosil baan haysanaa, oo Danis iyo kuwa kale ku leeyihiin min abi iyo ilaa iyo laga seedba. Waa maalin aanan cimaamada Arsenal gacanta lagu haysan karin oo aan garabka lagu haysan karin. Arsenal cimaamadiidu anumaba haystaba. Reer Arsenal ciyaamadiin waa idinku tuuray. Reer Manchester waad ka caraysiiseen, iyo reer Tottenham iyo weliba reer Chelsea waa iska dabamarisan oo Arsenal baa ka horeysa, kuwana gadaal baa laiska geeyey, horeya gadaashiin iska feela oo gadaal bay iska dhigeen. Arsenal xali waa guuleystay ciyaarteeda ay Newcastle la ciyaareysayo, waxaanay kaga adkaatay goolal gaaraya laba gool iyo eber. Goolka hore waxaa keenay Aaron Ramsey daqiiqada soddonaad ciyaarta, balse goolka labaad baa qatar badnaayo Lacazette iyo ninka la yiraahdo Aubameyang. Waa laba nin oo aad suuq keenay yaqaan kubadda. Lacazette baa baastay Aubameyang madax buu dhanka ugu siiyey Lacazette, kubaddu ka dulqaaday goolhayaha si qurxoon buu u dhaliyo Gunners. Laba gool iyo eber bay xalli kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Hadda Gunners waxay haysataa 63 dhibcood, waxaana ku jiraan booska saddexaad ee ciyaaraha Premier League, laakiin wallow ay booska ka bixi karto haddii Manchester ay caawa soo adkaato. Marka Arsenal ayaa maanta kaalinta saddexaad ee Premier League ku jira. War maanta Arsenal magaalka lagama harsan karaan maleynaya, yacni maanta Arsenal cid hor istaagi karta ma jirto. Yaa yiri Arsenal jabliyo kama qayb galayso? Waa kay u diidahe, waa ka Arsenal waa iskeentay. Yaa yiri Arsenal jabliyo kama soo qayb galayso? Waxay ku leeyihin annagay waxayna leeyihin jabliyo kama soo qayb gali kartaan, annaga bayna leeyihin inay jabliyo kama soo qayb gali kartaan. Yaa waa kay waa ka saddexaad maanta aan joognaa. Yaa wallahi saddexaad hataa marri, ha intaad rabtiin maxay tahay saddexaad aan jooga aniga horyaalka bay dhowe yaa oo horyaalkan laba nin isku haystaan isku kor wareersan yihiin baad rabtaa? Waxaas waa caadi, waxaan iyagoo jooga dhanka korsiinaya. Waa hami dheerin Arsenal, waana taageerayaalka sawirka badara waa kayo yaynanba ku dhihin maanta horyaalkan barabaaba kuwa kano xali waa kaa booskii la wareegeenba. Haddaba Arsenal nimanka la yiraahdo 10 ciyaarood isku xiga ayaa hadda Premier League garoonkooda ku adkaanayaan, waana markii ugu horeysay kale ay sameynaysa Arsenal tan iyo May 1988. Arsenal hadda 10 ciyaarood xiriira way garoonkooda ku badinayaan ka war. Waliba Gunners 3 ciyaarood isku xiga ayay shabaqooda gool kilaashanayaan markii ugu horeysay tan iyo December 2017. Waliba Newcastle iskama celin karta Arsenal oo Newcastle 82 ciyaarood ayaa Premier League la garaacay markay la ciyaareyso Arsenal. Waliba Gunners ayaa maanta joogta meel ka sareysa Tottenham, yacni inay Arsenal ka sareyso kaalmaha ugu sareysa Tottenham waa markii ugu horeysay tan iyo 2 December, marka oo ay kooxdu kuwan kanu ku dhufteen 4 gool iyo 2 gool. Lacazette 20 gool
27 gool oo Arsenal ugu dhaliyay ciyaaraha Premier League 27 gool oo kamida wuxuu dhaliyay marka garoonka Arsenal la joogo marka Gunners ayaana barisay 17 ciyaarood markuu Aaron Ramsey uu gool ku bilaabo garoonka Emirates Stadium yani Arsenal waa badisa markii Aaron Ramsey uu gool ku dhaliyo gagada Emirates Stadium marka taas waxay ka dhigantahay Arsenal way badinaysay dhamaan 17 ciyaarood Premier League uu Ramsey goolka ka dhaliyay garoonka kooxda tan uu Arsenal yani uu goolka hore ciyaartu ba dhaliyay marka uu Ramsey gool bilaabo Gunnersna way badisay حتى بلاويد ماهن هادو برمسي جول كوداليو إمارة ستاديوم أرسنال وي بدني سي دمان تبتو تدري عيار لصور دافي مركا واا كان أبا ميور وا نينكا بدل كوغو بدن يعني نينكا بدل انتا لغو كان غولاش وغو بدن كلو قليه ويان لح غولا يو كلو قليه يو أفر نواع عوي لبنا أفر واع دلي لبنا واع عوي وانا إنكا في عان دمان عيارتو كالي بريمير ليغو هاد دبا أرسنال دمان وي بديان مالين تا أي اوغو ييران كوا كانو رير قلبيتكا مالين تا أي اوغو ييران فوليس ليغو أما مالين تا أي اوغو ييران ني تاي مالين تا بين تا دونكو وهي أرسنال بدي سيد دمان شانتي عيارود بريمير ليغو إيغو وذا بديبا أغر جيد هاين سكو العليس آهان أي بديان ساقال كساري تمان قولي كو بديان والله بقول مولا قدل يي ماركا غان ريس مالين تا كوود أبريل oo imaalinta ugu yeeran way badin jireen waliba ogow laga seetay Aubameyang bandhigoodii wataano Aubameyang xil ciyaareedkan 22 gool buu dhaliyay 6 gool buu caawiyay laga seetay 15 gool buu dhaliyay 9 gool buu caawiyay war labadan waa ku heleen waliba la socod laba kooxun baa xil ciyaareedkan Premier League gurigooda ku badiyay kulanka staasada loo galay sanadka cusub ee 2019 Manchester City ciyaaray Premier League gurigooda ku ciyaareen waa wada badiyeen Arsenal way wada badiyeen Ozil waa ninka ugu fursad abuurista badan Arsenal soo diray lix fursadood ayuu Premier League awurayo taas oo ka badan ciyaartoo kale Arsenal Gunners maanta waa booska saddexaad ee Premier League kolba caawo gambare dhigan doonaano Manchester United bay ku adkayn doonaan oo idhihi doonaan ma waxay taageeri doonaan caawo kooxda kubadda cagta Manchester United la ciyaari doonto oo ah koox iyo aan dab yar shideyn waana Wolverhampton Wanderers waa maalinkii dhawaa kuwi ka soo reebay kuwa kan FA Cup-ka marka caawo Manchester United iyo Wolverhampton baa ciyaaraya Premier League waxaana ciyaarayaan 10 ka habeenimo oo ruudhiban La Liga isaguna waa la ciyaarayaa caawo nimanka la yiraahdo Barcelona waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Villarreal dhamaan ciyaartoyga Barca way wada ciyaarayaan ciyaarahan lama nasiino guud ahaan diyaar bay u yihiin waxana lagu ciyaarayaa gagada Villarreal baa lagu ciyaarayaa Barcelona todobaadkii soo socday Atletico Madrid la ciyaarayaa markaa waxay ku qasban yihiin inay hadaba sii badiyaan oo yaacni ciyaarta koor iyagoo dhibcahooda 10 ka sareeyay inay tagaan bay doonayaan kulanka marka Barcelona iyo Villarrealna waxay ciyaartooda soo galeysa caawo 10 ka habeenimo iyo Barca leeyo bariyahan reer Barcelona madaxay ku degsadaan oo baladoodu bariyahan mucjisadiisa iska kacsanay bal madax ku sii degtisado isaga raaxaysta adigu bariyahan waad meesiisan tiin waan dareemayay waan ogahay in Messi uu lidka gubayo marka Barcelona iyo Villarreal waa 10 kay barka caawa talyaanigu Milan iyo Udinese ciyaaraya caawa 8 fidnimo halka kale Juventus iyo Ayuno ciyaarayaan 10 ka habeenimo oo joosta ama oo buura marka waa kaayo ciyaaraha ka waa kuwa caawa dhacaye bal hadaba aan u aragno akhbaaraadka maanta ugu muhiimsan ciyaaraha Barcelona ayaa diyaar u ah markala inay caawiso si adkayso Barcelona ma doonayso inay lumiso kulanka caawa waxa la islaahay Barcelona ciyaartoygu qaar waa nasiin doonaan kulanka caawa Villarreal laakiin Barcelona kulankan muhiim buu yahay hadii ay caawa ku faan marka Atletico Madrid bay la ciyaarayaan waxa laga yaabaa hadii caawa ay ku faan saddex laga gooyo oo kulanka Atletico hadana laga badi lix dhibcood maruuf ka dhaysa afar dhibcood oo soo hareysa sidaas darada Barcelona ma doonayso inay kulan si lumiso yaani ciyaarta qasaarta ma doonayso ka hor kulanka Atletico Madrid ay la ciyaarayaan waxana kali laga soo tagay Morilla, Rafinha, Usman iyo wali ninka la yiraahdo Jesper Kalaisen waxana caawa liiska Barca uu ciyaaray lagu soo daray ninkii gaabnaaya Messi, Malcon, Suarez wal wada jooga adigu min Brais Boateng, min Alba, Roberto, Alen, Vidal, Umtiti, Vermaelen, Benek wa Bena inaka Bena Stegen, Samedo, Gerard Piqué rakatij guud ahaan Barca caawa ciyaartoodu way haysataa mar rabaan markay inay lumiyaan natiijada tanu laakiin فالفردي وحو لا يهي وحانو إلا هدى الله هاي كلان كأن نسيسي لها ولا يهي ميسي إلا هدى كلان كان إلا مبغضو يري ميسي مثل النسيين كرينو يهي مركز سياس دراد بالنس كعاو قصو دري وري وانارك دونا هدي آنو عاو عيار سيني هدي كلو لا يهي يعني صفكو تكسو بلاونا أم هدي كلا مركز فالفردي وحسلي وري نكو يانو كاردا وعمل يانو كادالين adoo jubal flow weyn ba sugayo dhaga weynihi ba sugayo adoo inuu daala mar oo marka waxa laga yaabaa caawo inuu adoo kaad ku soo bilaa waa laga yaabaa bariyahanu meesha sagaan bakay deelinay wuxuu rabaa inuu goolasho iska daldasho bariyahanu wuxuu doonayaa inuu ku guuleysto kabta dahabta goolinta Europe oo dhan iyo tan La Liga ba La Liga waxa soo dhawma jirtay wuxuu doonayaa tan Europe oo dhan inuu ka dulqaado doonayaa labadii san la soo dhaafay goolinta La Liga waxa guuleysanaya Messi goolinta Europe oo dhan waxa guuleysanaya Messi wuxuu doonayaa sanadkii saddexaad goolinta Europe oo dhan inuu isagu ku guuleysto xiriir tan La Liga inuu ku guuleysto marka leeyo isagu waa rawo in waa ciyaare balse farfardi wuxuu qabaa in uu ciyaarta tanu kolba uu fiiri doon hadii Messi la nasiin kari hadii kale laakiin wuxuu yiri ilaa hadda ma jiro waqti kooban oo lagu nasiin karo Messi
waxaan ugu soo socotay Atletico Madrid ma dooni wariina hortooda qasaarno laakiin Villarreal iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona Villarreal mid ogtahay waa kooxda ugu dhibka badan ee Barcelona ay wajahdo labadan kooxood ayaa kulmay 43 jeer 37 kamid waxay ahaayeen horyaalada iyo Copa del Rey waxana 43 jeer ay kulmeen Barcelona ay adkaatay 25 jeer waxana ay kuwa kanu Betis iyanu ay adkaadeen 23 jeer marka waxa dareemaysa kalaan badna inta badan ay way kulmaan waa la kala qaataa guloho marka Villarreal markii ugu dambeysay 27 bay ahayd oo Barcelona hore iyo gadaal ay u garaacaan marka ay laba halay mar ugu adkaadeen marna saddex halay ugu adkaadeen marka laakiin tan iyo markaas maanu dhicin tan 27 koowaadkii ciyaar la soo dhaafay ee Blaugrana la ciyaareen kuwa kanu ma ayan ku guuleysan kuwa kanu marka falfardi xagaaga hore markay kuwa kan wajaheen Villarreal ciyaartii ka dhacday Camp Nou waa la garaacay kuwa kan ee liraado Villarreal guud ahaan waxaa la shaaciyay ciyaartooga ugu mushaaraadka badan kubadda cagta min tababare ilaa iyo waliba ciyaartooga kale marka la fiiriyo mushaaraadka kanu waxaa samaysay qiimeynta tan majalada weyn ee abaalmarinta jaaisada caanka ee Ballon d'Or bixiya waa Faransa football waana majalad lagu kalsoon yahay waxay shaaciyeen ciyaartooga ugu mushaaraadka badan kubadda cagta iyo tababarayaasha ugu mushaaraadka badan waxaana mushaaraadka kan uu yahay ciyaaryahanka mushaaraadka intuu qaato xilli ciyaareedkan marka la isugu dardaro mushaarkiisa kooxda gunnooyinkiisa kale arrimaha xayeysiinada uu sameeyo heshiisyada kale shirkadaadku kula jiro marka lacagahaas dhan la isku soo dardaro waa kee ninka ugu lacagaha badan xilli ciyaareedkan ciyaartoogu marka la fiiriyo waxaa ninka ugu lacagaha badan xilli ciyaareedkan uu yahay Messi waxaana uu haystaa lacag dhan 130 milyan wali Ronaldo ku sii xigo haysta 113 milyan Beshinika uu ciyaarnay mar 90.5 milyan Griezmann 44 milyan Bale Bashanaad ku jiro 42 milyan Andres Iniesta lixaad ku jiro 63 milyan Alex Sanchez oo toddobaad ku jira 30.7 milyan Coutinho 8aad buu ku jiraa isaguna 30 milyan buu helaa Lavezzi oo u ciyaara Javier Vertun 28.3 milyan buu helaa Suarez wuxuu helaa isaguna 28 milyan Bekeyba 11 ku jira Kroos 12aad buu ku jiraa Ozil 13aad buu ku jiraa Mbappe 14aad buu ku jiraa Shanatomis Oscar baa ku jira Aguero wuxuu ku jiraa 18aad isagu 17 De Bruyne baa ku jira hadaba ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan kubadda cagta sanadkan dakhli badan ay u soo xaroodaan waa ninka gaaban ee Leo Messi dhanka marka la fiiriyo tababarayaashana tababaraha lacagaha ugu badan ay u soo xaroodeen isagana waxa weeyaan tababaraha kanu Diego Simeone 41 milyan bay u soo xaro ayaa u soo xarooday Mourinho ayaa isna Manchester tababarihii ahaa wuxuu u soo xarooni sanadkan 31 milyan Henry baa 3aad ku jira isna la soo raacdayo 25.5 milyan u soo xaroonaysay Guardiola baa 4aad ku jira Valverde baa 5aad ku jira lixaad winger oo mar hore ahaa isagu lacagaha ka heli jiray marka hadaba marka la fiiriyo ciyaartooga ugu mushaaraadka badan iyo tababaraha ugu mushaarka badan waxa uu horeeyay ninka gaaban dhanka ciyaartooga Leo Messi waxaana ku xiga Ronaldo waxaana ku xiga Neymar waxaana ku xiga Griezmann waxaana ku xiga Bale shanta hore weeyaan tababarayaashan Simeone baa u horeeya Mourinho ku xiga Henry Guardiola Valverde walow tababarayaashu qaar xilalka laga qaadayba iska wuxuu leeyahay markaan Brian Diaz aan arko waxaan bay isu maleeyay inaan ahay nin weyn markii hore hadda koor kubadda Brian Diaz iyo Isco hadda waxay ka tirsan yihiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid bay ka mid yihiin oo marka Brian Diaz waqtigii Villarreal uu kubad qabashada uu soo qaban jiray kubaddu iskana halka ciyaari jiray ayaa wax la xasuusta ah wax aad loo xasuusta weeyaan marka todobaadka kanu markii iska uu dhaliyay goolkii uu Real Madrid goolka ugu bareejiyay ciyaarta waxaa caawiyay ciyaartooga Brian Diaz waa wiil kubadda usoo qaban jiray waqtigiisa Villarreal fiiri sawirka karu wuxuu berigii uu Villarreal joogi jiray Andrade Malaga markuu joogi jiray ninka liraado Isco Malaga weeyaan iskii ka soo horlo markay Malaga joogi jireen wiilkaas irmaad aragtaa oo kubadda soo qabanay wuxuu ahaa Brian Diaz maantana wiilka kubadda usoo qaban jiray Isco waa gool ka caawiyo Brian Diaz Madrid bay wada joogan wuxuu bartiis ku soo qoray marka xalay waxaad iga dhigtaa nin weyn markaan ku arko sawirkan markaan arko Baryamow waxaan dareemay nin weyn ahay maxaa yeelay shalay kubad baad ii soo qabanaysay maantana gool baad iga caawinaysaa habaad isiinaysaa markaan adigu ku arko nin weyn baan isu maleeyaa oo yiriyo shalay wiil kubad u soo qaban jiray baa maanta la ciyaaraya Baryam Diaz iyo Isco Soljerna wuxuu cadeeyay in ay tahay markaan ninka la yiraahdo Paul Pogba in uunan ka fikirin ku aa wararka ku aadan in uu isaga tago kooxda Manchester United wararka ku saabsan Pogba ayaa Bayern u xoogaystay inuu Madrid ku biiri doono laakiin waxa warkaas ku jawaabay oo beeniyay Solskjaer waxaanu Solskjaer uu sheegay Pogba inuu halkaan ku faraxsan yahay oo aanu doonin ciyaaryahankiisa kan inuu lumiyo wuxuu yiri ciyaaryahan walba ayaa jecel Real Madrid marka kala ma jeedo yiri inuu isagu Madrid rabo sidaas daraad yiri ma ogolaan karno yiri Solskjaer in Pogba aanu lumino ciyaaraha waxa kaloo maanta ugu weyn ninkii Messi ah waxa leeyahay waa nin aynu garanayn kooxaha ka soo jeerjeeda sida bulshooyinkiisa ay u celin lahaayeen mar walba uu Messi bulshooyin isku diyaariyo ama uu rabo inuu bulshooyin qaataa la yiri
waxa jareeyay oo cabsi ku awrma kooxaha ka soo horjeeda mar walba Messi hadii xataa goolku ku goolhayaashu iyo difaaciyadu ay isku jeexaan oo ay soo dhigaan xataa Messi ma waayo xal uu goolka ku dhaliyo waa nin xalbadna ah Messi mar walba wada uu goolka ku dhaliyo helaya bariyahan marka Messi wuxuu noqday nin bulshonista ku qaas ah 39 bulshon buu si maray xirfadiisa oo uu bulshon ku dhalinayo ama free kick waxa kale oo ugu miisan maanta ciyaaraha Arsenal iyo Tottenham waxay ka wada haajoonayaan la wareegida ciyaartooga lagu magacaabo Michael Keane oo Everton u ciyaaro labada kooxood ee London ka dhisan baan doonaya ciyaartooga Everton ku qiimeysa 10 milyan dhan kalena City Liverpool hadda way isdaba taagan yihiin waxay hadda ku tartamayaan koobka FA Cup-ka ee da'yarta finalkiisa ku tartamayaan kadib markii City ay 4-2 ku soo garaaceen kooxda kubada cagta ee West Brom hadda waxa ciyaari doona finalka kooxaha Liverpool yaryarkooda iyo kuwa Manchester City waxaana ku kulmayaan FA kaabka dhalinyarada way ku kulmayaan oo waxaana Liverpool hore bishii hore uga soo badiyeen kooxda Watford marka hadday horyaalka isku hayaan ilmahoodina waxay isku hayaan finalka FA Cup-ka marka Liverpool iyo Manchester City baa isu soo xaray dhan kalena Ronaldo xaaskiisa Jorginho Rodriguez ayaa beenisay wararka sheegaya in marka ay uur u qaaday ninka kanu hore bay 27 gabar ugu cimaamaday goor u dhashay bariyahan waxay gabadhu sheegtay oo laga dareemayo culayska inuu saaiday waxayna tiri isticmaalida baastada mooyaan wax kale ma jiro uur kale ma lihibay tiriyo bariyi ugu dambeeyaan baastada aad u cunay ee uur kale ma jiro mar wax laga weydiiyay inay uur kale u qaaday odagu ba waxay tiri waa been kaliya unba waxa uu culays badan iga fuulay bay tiri bariyaan cunida baastada talyaani bay u tageen oo halka baastadu baa laga jecel yahay marka cunida baastadu ayaan aad u baastay bay tiri waa waxaad u malaynaysaa inaan anigu uur leeyahay wararka lagu muhiimsan maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah iyadoo Premier League meel adag marayo oo taageerayaashu Manchester ay ka soo horjeedaan Liverpool ayaa ku qaado hadda waxaa la soo ogaaday in Solskjaer uu taageero u ahaan jiray markuu yaraa kooxda kubadda cagta ee Liverpool mid ka mid ah dadkii deegaankiisa ayaa hadda cadeynaya in uu gurigiisa xataa ku dhagsan jiray boorka Liverpool markuu 10 sano jir ahaa marka Solskjaer waxa la yiri wuxuu ku soo barbaaray taageerinimada kooxda kubadda cagta ee Liverpool maantana waxa uu yahay nin tababar u ah Manchester ilaa hadda waxa la wajigiisa u qarsan ilaa hadda wajigiisa u qarsan wuu qarinayaa ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer laakiin waxa hadda la soo ogaaday dadkii deegaanka u bar la weydiiyay waxay yiraahdeen Solskjaer wuxuu taageero u ahaan jiray markuu 10 jirka ahaa kooxda Liverpool wuxuu ku soo barbaaray taageerada kooxda taa xataa guriga ku dhisan jiray kulanka caawa Juventus dhowr ciyaariyahan oo muhiim ba ka maqnaan doona baa la leeyahay sida ciyaartooga Matteo Perin, Leonardo Spinazzola, Mario Mandzukic, Paulo Dybala, Andre Barzagli, Juan Cuadrado, Sami Khedira, Douglas Costa, Cristiano Ronaldo rag waaweyn ba caawa Juventus ka maqnaan la leeyahay kulanka ay la ciyaarayaan horyaalka talyaaniga waxa kale oo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha oo goorma ay Barcelona u dabaaldegi doonaan ku guuleysiga ciyaaraha La Liga waxay hadda 10 dhibcood horeeyaan hadda waxa la sii ogaaday goortay Barcelona u dabaaldegi karto ciyaaraha horyaalka kan ee La Liga waxa la yiri Barcelona ayaa waxa ka xigta kaliya horyaalka inay ku guuleystaan inay baxdiyaan 6 ciyaarood 6 guulood oo Barcelona ay gaaraan kaliya ayaa ka xigta in horyaalka ay ku guuleystaan ama inay ku guuleystaan ama ay badiyaan 5 ciyaarood oo labana bareeje galaan marka Barcelona si horyaalka ay u qaado waxay u baahan tahay 6 guul inay gaaraan ciyaaraha hadda harsan ama inay badiyaan 5 ciyaarood oo laba bareeje galaan waxana loo badinayaa Barcelona in uu dabaldegi karto horyaalka kulanka 35-aad ciyaaraha La Liga ka hor 3 ciyaarood ee horyaalku ka dhiman tahay laakiin inta ka hor hadii Atletico iska sii kuuftana waxa laga yaabaa Barcelona in waqti dheer bay horyaalka gacanta ku dhigto maanina wuxuu leeyahay waxaa qasaba inaanu badino ciyaar walba si aan ugu guuleysano horyaalka Premier League leeyahay Raiders ayaa doonaysa markii ugu horeysay horyaalka inay gacanta ku dhigto tan iyo muddo dheer oo 28 sano ah Mourinho wuxuu leeyahay waan u xiisay tababarnimada laakiin dheelleel uguma noqonayuu leeyahay anigoon helin buri mashruuc fiican yacni koox ii qalanta aanu helin beebeen tababare dib ugu noqonayuu leeyahay baryahan Lyon iyo Monaco raadinaya ma u maleeyin kan Lyon iyo Monaco inuu tababar inuu noqdo rabo ninka Mourinho la yiraahdaa wax yar yar dhamar wuxuu yiraahdaa hadaan noqonayna koox weyn oo ii qalanta ban tababar u noqonayaa wuri oo tababarada dibni ugu noqonaya marka ku war orod ma gali wuri ilma yar inaan tababar u noqdo may madax miga waalayaan dadkii waaweynaan saas u soo kor wareeray dadkii waaweynaa Manchester buu ka soo tagay ma u tahay dadkii waaweynaa ba cilay iga soo bixiyay ma ilma yar baan tababar u noqon karaa ma inay waalan baad rabtaan wuxuu yiri hadaan tababarnimada ku soo noqonayo waynan ku xidhi tababar u noqdaa yacni koox ii qalanta war xitaa waxay leeyihiin Inter waxay doonaysaa in Benzema ay ku bedelato ciyaartooga Mauro Icardi oo rabay inuu ku xidhi isaga taw Icardi Inter aad bay isu dagaalsayeen marka Madrid Icardi way raadinaysay ayana waxay rabaan in Benzema ka soo qaato Yaya Torana wuxuu leeyahay Pep Guardiola wuxuu Sterling ka dhigay mid wax kale uu ka dhigay yiri inta uu ka hoos ciyaarayo waxaana toor uu qabaa in ciyaariyahanka uu qalma sanadkan in uu noqdo xiddiga sanadka Premier League 15 gool ayuu xilli ciyaareedka kan u haystaa marka wuxuu aaminsan yahay Torre koos ciyaarida Sterling ee Pep Guardiola in Sterling Guardiola uu ka dhigay nin weyn yacni nin khatar badan ka dhigay Pep Guardiola ninka uu leeyahay
reer arsenal lama aan ugu farxad badan maba jirtaba haddii tottenham ay ka sareeyaan ozil wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka horeyno nimanka leeyahay tottenham tottenham bay aad u xifaalaystaan oo ay aad u jecel inay ka horumaraan dhan kalena ugu dambeyn yaa yiri messi ma shaqayn karo la'aanta xavi iyo iniesta soomaalidu waxay dhihi jireen messi wax ma qabsan karo iniesta iyo xavi leen wadi jiray waa ka baa la dhihi jiray waxa weye shuqul soomaali leh waxa ka shuqul soomaali leh weeyaan waxaan maanta ku sheegayaa leo messi xataa neymar inuusan u baahnayn uunan u baahnayn iniesta uunan u baahnayn ninka la yihahdo xavi soomaalidu waxay tidhahdaa wallaahi messi waxa waa waware messi wax ma qabsan karo xavi lee wadi jiri iniesta lee wadi jiri bay yidhahdeen yacni gool badan ka caawi jiray yacni messi waxaan hadda maanta ku sheegayaa haddii warkaas u run yahay haddii been u yahay leo waxba iskamaan u bedelin qaab ciyaareedkiisa xataa hadduu baxay xavi xataa hadduu baxay iniesta xitaa hadduu baxay neymar leo wuxuu ahaa nin mar walba gool dhalin jiray wuxuu yahay leo mashiin mar walba goolis daldala fafardhiya jawaan jawaan goolal xirxira sidaas daraaddeed waa been ninkii ku yidhaahda messi wuxuu u xiisay xavi caawintiisii iyo garabkiisa u baahday ninkii ku yidhahda iniesta caawintiisa u xiisay messi ninkii ku yidhahda neymar buu u xiisay ninkii ku yidhahda waxaas dhan waa been messi iyadoo qof kastuu barcelona ka tagay still wuxuu yahay ninka goolasha badan dhalinaya fiiri messi la'aan xavi markuu baxyay messi oo xavi aan haysan wuxuu dhaliyay 133 kulan wuxuu dhaliyay 181 gool waa messi oo xavi aan haysan ka war markaas waxa lagu leeyahay messi xavi uu xiisa lagu leeyahay war gaabka asaa is wada asilee jikatoor ah asilee dhaliya asilee dhiiba asilee qaybiya asilee dadka maaweliya ninkan waa tagay waxa lagu leeyahay xavi la'aan messi wuxuu dhaliyay 181 gool 183 kulan uu ciyaaray waad arag waad dareemaysaa neymar la'aan messi oo neymar ka tagay meeqaa kulan uu cayaaray yacni neymar oo messi oo neymar wadan xilli ciyaareedka kan kii ka horeeyaba 92 kulan buu ciyaaray messi waxaanu dhaliyay 82 gool yaa u xiisa neymar cid u xiista ma jirto kadibna aanu qabanno ninka lagu magacaabo isku darka iniesta iyo neymar iyo ninka kan la yihahdo xavi ugu dambeyn haddii aan isu wada darno saddexdooda oo ka maqan messi messi muxuu qabsaday messi oo ciyaaraya xilli ciyaareedkan la'aanta xavi neymar iyo andres iniesta oo garabkaas dhan aanu haysanna odag wuxuu haystaa 41 gool leyow cidna uma joojiya la leeyahayo waa nin asaguba iswadi karaa ciyaarihii maanta waa dhagaynta nabadgelyo.